بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. ما أنتوا أي تاريخ بيشو تهي لبي لاتن كي بيشي أفراد لبكون يستي دي طبعاً إن أنا جوا أح جود أنا جوا أجاسمها جود أورك السبع إن أوركان أكشة قيا سمر كان كهول قلا إلى لين تا يدري الكديجان كان سمر كان الله صو جاب صدي سومايلان Environment Protection Association oo ka hawlgala saddex gobol oo Soomaaliland ka mid ah, isla markaana urur heer qaran ah oo ka shaqeeya maxay tahay arrimaha deegaanka. Xaruntiisa ugu weyn ay tahay magaalada Soomaaliland ee Hargeysa. Sidoo kale maxay tahay wuxuu qaybo kala duwan ku leeyahay magaalada Gabeley, gobolka Gabeley ee magaalada Xiisa Gabeley, iyo gobolka Awdal ee magaalada Xiisa Boorama. Ururka waxaa la aasaasay 2016 waana urur ka shaqeeya isla markaana ka hawlgala ilaalinta iyo daryeelka kor u qaadida nadaafadda iyo bilic wanaagga deegaanka. Runtii ururka muddada uu jiray wuxuu hirgeliyey waxqabad ballaaran oo dhinaca deegaanka ah, waxaana uu ururku ka shaqeeyey oo uu qabtay maxayti wacyigelinno kala duwan different awarenesses oo ku saabsan maxayti deegaanka iyo sidii bulshadu ay kor ugu qaadi lahayd ay deegaanka maxayti ay maanta ku noolahay oo adduunka la sheegay inuu maxayti deegaanku maanta yahay. Afarta waxyaabood ee la yiraahdo maxayti development ama horumarka ay waxyaabaha la yiraahdo sustainable development horumarka waa marka maxayti la hiigsanayo. Waxaa la yiraahdaa afar meelood haddii dalkaasi uu yeesho waxa uu buuxiyay shuruudihii horumarka. Afarta waxyaabood ah inuu maxayti wadankaas economy-giisu oo maxayti gross u leeyahay oo kor u kacsan yahay, isla markaana dhaqaalihiisu wadanka uu kor kacayo, social affairs-kuna maxayti arrimaha bulshaduna ay maxayti ay well being yihiin, sidoo kale maxay haytay in haddii la helo political empower ama political maxayti right in wadankaas uu leeyahay sustainable, iyo qodobka afraad oo qodobka ay ugu muhiimsan oo ah sustainable environment healthy deegaan bulshadu ku nooshahay oo caafimaad qaba. Runtii deegaanku maaha wax yaroo aanu soo koobi karno. Waxaan mahad ballaaran u soo jeedinayaa oo runtii aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biix Cabdi oo maalin dhaweyd 15-kii bishii Abriil u asteeyay inay noqoto maalinta maxayta dhirbeerista. Runtii waa qodob loo baahnaa oo yimiday xilligeedii ka dhalinyarta Soomaaliland haddaan nahay. Waxaanu ka codsanaynaa wasaaradaha ay khusayso sida wasaaradda deegaanka, wasaaradda beeraha, iyo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaarahaba inay nagala qayb qaataan wacyigelinaha aan wadano dhirbeeristaas iyo inaan maxayta ka shaqeynayno arrimaha deegaanka xakasto ay noqoto. Muddada aanu jirnay waxaanu ku guuleysanay inaan dhir fara badan aanu ka beerno xarunteyda Hargeysa, inay dhir fara badan ay ka beerto goobo kala duwan, hadday tahay iskuullada, hadday tahay maxayta meelaha publica ee wadooyinka, hadday sidoo kale tahay cisbitaalada, inaan dhir fara badan aanu ka beernay. Dhalinyarta Soomaaliland waxaan ugu baaqayaa maanta waxa la taagan yahay waqtigeenni runtii madaxweynuhu aad buu noola shaqeeyey, wax badan buu hirgeliyey, dhalinyar badan buu magacaabay, waynuna u mahadcelinaynaa, Ilaahay mahadiyaha ka gaadho. Waxaanu soo jeedinayaa dhammaan cidda ay quseyso ee ah wasaaradda beeraha, wasaaradda qorsheynta qaranka, dalada Soonyo, inay nagala qayb qaataan wixii codsi aanu soo gudbinay ee ahaa in maxayti deegaanka ilaalintiisa. Deegaankuna maaha uun dhir la beero iyo maxayti kaliyata, laakiin waxa weyn deegaanku u ballaaran yahay qaybiisa kala duwan, hadday noqoto nadaafadiisa, hadday tahay maxay tahay deegaanka ilaalintiisa iyo nadaafadiisaba. Bulshada Soomaaliland waxaan ugu baaqayaa maxayti intaa deegaankaaga nadiifisid, intaa deegaankaaga deedar yeeshid, uunbaad wax wanaajisay. Haddii maanta inagu deegaankeennii aynu xumaynay oo deegaankeennii aynu inagu dayacnay, jiilka soo socda iyo maxayti caruurteena dambe maxaynu uga tagaynaa? Fariinta ururka Seeba uu soo gudbinayaa waxa weeyaan bulshooy deegaankaaga daryeel, bulshooy deegaanka nala daryeel, bulshooy deegaankaaga wanaaji. Deegaanka wanaagsan bay ayayna ku jirtaa maxayti caafimaadku. Deegaanka quruxda badan leh ayay indhuhu soo jiitaan. Deegaanka quruxda badan leh
ee la beeray ee laga shaqeeyay ayaa ay maxay tahayeen ayaa aynu dhamaatiin ku wada raaxaysan karnaa waxaan u soo jeedinayaa maxay tahay xukuumadda Soomaaliland inay nagala qayb gasho waanan u mahadcelinayaa mar labaad iyo mar saddexaad oo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumadiisaba aad iyo aad baynu mahadsan yihiin waxaan maxay tahayeen dhalinyarada Soomaaliland kalena ugu baaqaya inay arrimahaas oo dhan nagala qayb galaan oo dalkooda hooyo u shaqeeyaan ودكم على شقيان والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته ودم ستين بسم الله الرحمن الرحيم مجاعي وخليفة إبراهيم عبدي وحنا هي ميت كم إذا حبناها أورك السابع أيك شقيا دهجانك إلى أنتيسة أورك السابع رنتي وحو آد وجا شقيا إلى أنت دهجانك رنتي وح مهم أهنا نسلير فهنوحي هاد دهجان أن يرب الله عدنا بالفهم كأنه قبلنا دهجانك وحد مدة دهجان كني مركن كعد الله سمال لين أنا اللهين با sida uu la dhaqmayno marka aanu eegno iyo qaabka aanu la faa'iilka aanu ku sameeyno ama actionka aanu u sameeyno deegaanka waxa mudaynaa aan lahayn ba waxa rabaa inaan yara iftiimiyo muhiimadda uu leeyahay deegaanku deegaanku marka laga hadlo kelmadaha ama macnaheeda waa wax kasto inuu hareereysan oo inuu ku noolahay kana helo manfaacad kala duwan waxyaalaha human activities ka badan ee ka dhacaan waa deegaan dowlad jiritaankeeda meel lagu aqoonsado waa deegaan horumarka bulshada ay gaadho qaybiisa kala duwana meelaha laga helo waa deegaan waxaan rabaa inaan iftiimiyo muhiimadda koobaad ee aadka weyn ee lagu leeyahay deegaanku waxa kamid ah in oxygen taa nafsan ka helo deegaankeena waxa kamid ah manfaacad kala duwana cuntooyinka khudradaadka oo cunayna ka soo baxaan deegaankeena laakiin waxaan moodaa ee qarankeena jamhuuriyadda Soomaaliya bulshada ku nool inaan runtii aad moodo inaanay si fiican ba aanay ugu wici gelsanayn aanba aanay ugu soo jeedin muhiimadda ay leedahay deegaanku waxa rabaa deegaanku muhiimadu leeyahay ma soo koobi karno saacado yar aanu qaadano maalmo aanu qaadano iyo sanado aanu qaadano kuma soo koobi karno deegaanku muhiimadu leeyahay runtii waxa weeyaan muhiimad aad u qaaliya waa takeentay inuu imaanta environmentka gobolka ku xeeran ee Soomaaliland ay kaga duwanaato maadaama in lagu tilmaamo environment ku dhaqan amni iyo aamano taa kadib environmentka marka aad eegto meel walba waxa saameeyay in maamulka Soomaalida xitaa in maamulka isqaantida leh waxa aad arkaysaa deegaankan oo ay ragaadiyeen waxyaalaha ka midka yihiin qashinkii oo kale waxaad arkaysaa waxyaalaha ka midka yihiin plastic oo meel walba haysto nin kastoo marto meel kastoo marto aad ku arkaysaa plastic waxaan rabaa inaan tusaale iyo amba erey muhiim ah ka sheego halkan ereygaas oo ah deegaanku bakhayl ma aha laakiin anaga bakhayliin ah runtii waxaan rabaa deegaanku bakhayl ma aha markaan u jeedo waxaan uga jeedaa deegaanka runtii wuxuu na siiya manfaacad kala duwan inagoo hal marna aan oran tankis amba shukran inaan ku oran waad maasan tahay inaan ku oran wuxuu na siiya manfaacad kala duwan khudradaadka aan cunayna daily life kina kamid ama maalin kasta aan cunayno waa mid ka mid ah manfaacadka deegaanka nasiyo laakiin waxaan rabay inaan bal hadba deegaankeena aan sida uga qayb qaadanayo wanaagiisa iyo bal waxa uu nasiyo manfaacadka kala duwan nasiyay haddana waxaad arkaysaa deegaankeena runtii waa inuu ugu la tageyno waxa loo yaqaan management activity oo runtii aad u khaldan disaster isku ah inaan runtii bac ku qashinka ku qabno wadooyinka runtii saameyn kale kala duwan halka shidaalkii oo kale hadii ku soo baxo injernali adduunka marka laga hadlo maanta aad arkaysaa waxyaalaha ka dhacayna kamid tahay global warming oo kale waxyaalaha sababay ka Soomaali lahan adama in kontekstkeena marka aan eegno Soomaalina khaasatan waxaad arkaysaa Soomaaliland marka aad ka eegto kaba soo qaashantii sano u dambeeyay waxa soo noqonaysa abaar runtii aad u badan oo daba dheeraatay qaarkood ilaa dad iyo xoolaba laayay hantii adduunba intaba baabisay waxyaalaha sababayna ay ka mid tahay deforestation ka in ku sameeyna rutini rutii wasaaradda deegaanka waan uga mahadcelin la karaankeeda iyo inta dadaalkeeda wado ka seebahan anaga waa ku mahadsanay kulli dadaalkaan qabanay iyo intaan dhir beer karnay awoodeeda ahayd wasaaradda deegaankuna runtii tacaalkeeda iyo arrimaha ay kala hadasho dirdir galiso runtii waa wax shaqadeeda ah waana ku mahadsantahay runtii laakiin tamarta awooda deegaanku leedahay taala meesha waxa problemka ka badan solution kan ahayna ayaa kala badan rutii problemka maanta dhexyaala deegaanka ayaa runtii mid aad uga badan kan macquulka ee caqligu malaysan kara ah ka seebahan arrimaha horena waan uga shaqeynay deegaanka iyo ilaalintiisa imikana diyaar waan u nahay laakiin maanta waxaan rumaynayaa wacyigelin ka bixino runtii arrimaha deegaanka waxaad arkaysaa deegaanka maanta marka aad aragto waxaan ku jirnaa waqti roobaad runtii roobaad Ilaahay ha noo badiye oo khayrkiisana ha nasiye waqti roobaad baan ku jirnaa waxa jira qashinkeena weli meelaha qaar tuulan waxa jira biyo wadooyinka fadhiista oo runtii saameyn kala duwan yeelan doona mustaqbalka dhow mustaqbalka fog iyo imikaba inagu haya waxa jira wadooyin runtii
qashinkii aynu soo qubaynay markaan meel ku qubnay garaweynay waddada iyo daadka aanu raacinay ay xireen laagihii iyo meelihii biyuhu ay mariyaan ama drainage-ka loogu talagalay biyuhu inay maraan. Taa waxaan runtii dowladdana ku boorinaya inay qaybteedana ay ka qaadato, anaguna aan ka shacbi ahaan diyaar unahay, weliba khaasatan ka organization ahaan aan diyaar unahay ka qayb qaadashada ilaalinta deegaanka iyo arrimihiisa. Waxaan hadalkay kaga baxaya oon leeyahay oon kusoo gabagabeynaya war dalkan iyo dadkan iyo deegaanka iyo ummaddan haddii ay isku tiirsadaan runtii wax badan deegaanka waa ka bedelaya. Global warming waa arkisano sanad kasta iyo bil kastaba waa laga qayliyaa waddankii adduunkiiba soo kululaanay. Inagana waa aragtaa xaaladdeena ugu dambeysay intaa roobka Ilaahay noo shubin abaar baa soo cusboonayd, lakiin alxamdulilah Ilaahay waa naga jibiyey. Ilaahayna waxaan ka baryayna soo noogu wado. Waxaan rajaynayaa bal inaynu rag iyo dumar iyo caruur iyo haween iyo cid kastaba bal guddiga dhiisha loo xidho lagu soo wajeysto runtii arrimaha deegaanka sidii loo tayeyn lahaa. Intaasaan kaga baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah hodan Faarax Caarshe, ahna guddoomiye ku-xigeenka ururka Seebo, waxaan halkan wacdi gelin ayaanu ka wadnaa maanta. Halkan hadalka waxaa dhameeyey agaasimaha afayeenkuna insha allah sharxaa ogna ka siin doona hadii ilaahay ka dhigo. Waxaa laba qodobun baan doonaya inaan halkan ka hadlo oo aan ka idhaahdo deegaankeenu muxuu inoo ka baahan yahay ama caasimada maxaan ahay nadaafadeedu, taasoo ah maalmaha roobku da oo kale meelaha biyo xidheenka ah ama maxaan ahay biyo joogsadaan oo kale maxay inoo ka baahan yihiin, sideen u qaban karnaa ama sideen nadaafadda bilicda u soo jeedin karnaa, taasoo inoo ka baahan runtii inaynu ka wada tashano oo laga wada shaqeeyo dowlad iyo shacabba iyo ururka Seebo. Sidoo kale waxaan halkan doonayaa inaan maxaynu samayn karnaa biyo xidheenkan oo kale markay biyuhu ay istaagaan meelahaas oo kale, in ciid biyo fadhiisinka oo kale in ciid lagu buuxiyo ama ay maaragtay bulshadu gacmaha iswada qabsato kale oo aan lagu eegin qof iyo shaqsi toona iyo maxaan ahay dowlad, inoo fiicnayn ayaa bilicda caasimad oo kale. Taas waa taas oo waa nadaafadii biyo fadhiisinta. Waxaan doonayay codsiban wasaaradda deegaanka iyo sidoo kale dowladda si aynu ka dardargeliyaan ama inoola shaqeeyaan ururka Seebo ugula shaqeeyaan dardargelintaasoo ah wacyigelin, dardargelin arrimaha deegaanka inoola si inoola dardargeliyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waan salaamayaa dhammaantiin. Bacda salaam, magacaygu marka hore waxa weeyaan Cabdiqani Maxamed Raage, waxaana ahay agaasimaha afhayeenka guud ee ururka Seebo Somaliland Environment Protection Association oo ka shaqeeya arrimaha deegaanka. Runtii maanta halkan waxaan iskugu nimaadnay awareness iyo wacyigelin aan u fulinaynay shacabweynahayaga Jamhuuriyadda Soomaaliland meel kasta ay joogaan. Ururka Seebo waxay idin soo siiyey informationkiisa agaasimaha guud iyo xubnihiigii horeeyay iga hadlay. Haddii aan yar dib ugu noqdo, ururka Seebo waa urur ka shaqeeya arrimaha deegaanka iyo dardargelinta deegaanka iyo sida uu deegaanka uga dhigi lahaa meel bilicsan oo qurxoon. Sidoo kale ururku waa urur ka shaqeeya arrimaha deegaanka iyo gaar ahaan hadda wuxuu ka shaqeeya caasimada Hargeysa ama gobolka Mardajeex, gobolka Awdal iyo gobolka Gabiley. Ururku waa urur saas u ballaaran, waxqabad fara badanna runtii muujiyey. Haddii aan ka hadlo qodobada ugu muhiimsan ee maanta aan doonno inaanu shacabweynahayga Jamhuuriyadda Soomaaliland meel kasta ay joogaan aan u soo wacyigelinno, waxa weeyaan: kow, waxaa inoo bilaabmay xilli roobaadkii, waxaa inoo bilaabmay howlo badan iyo nimcooyinkii Ilaahay, waxaan u baahannahay dabeetana inaynu waxqabad buuxa ka geysano iyo dhibaatooyinka xashiishka muxuu yahay iyo sida looga hortegi karo ama loo nadiifin karo xashiishka. Runtii waxaad ogtihiino xashiishku waa waxyaabaha ugu xun ee cudurrada keena oo waxyaabaha ugu daran ee nadaafad darrada dhaliya. Waxaad ka warhaysaan ama aad ka ogtihiin in xashiishku yahay meel aan nadaafad ka jirin, meel uska ku badan yahay. Waxaa jirta in runtii xashiishku dhowr nooc buu kala baxaa: xashiish la yidhaahdo sakanhaan iyo xashiish jira oo dee xashiish waxyaabaha la isticmaalaya. Marka ka bulsho ahaan, waxaan wacyigelinta ururka Seebo ay fulinaysaa in xashiishka iyo sidii aynu iskaga nadiifin lahayn iyo sidii aynu iskaga fogeyn lahayn aynu fuligood qabanno. Waxaa jira inta qashin kuu jira iyo caafimaad kuu jira. Marka waxa weeyaan, waxaa jira xashiishka haddii aan ka hadlo cudurradu keeno ama saameyntiisa,
qodob ugu dhan waxa weeyaan caagadahan iyo plastika waxyaabaha la yiraahdo ee inta badan aanu isticmaalo bulshada Jamhuuriyadda Soomaaliland caagadaha soo kala hadii aan yar ka taabto waxa jira caagada magar la isticmaalo ee la tuuro caagadu ma dhimanayaan way noolaanayaan waligood dabeytana markay caagadii ama xashiishka la tuuray ay baabuurtiina jiraan ay dhulka ku masaxmaan carradeenii iyo deegaankeenii iyo dadkeeniba waxa uu keenaysaa caafimaad darro iyo hawlo kale oo aan wanaagsanayn waxa jirdo kale sidoo kale sidii ay ka dhawaashay wasaaradda deegaanka waxa jira xashiishka nooca loo yaqaan second handka ama xashiishkan la soo isticmaalay waddankeena la keeno kaasoo isagu dhibaato fara badan deegaankeena ku haya waxa jira tusaale ahaan oo kale inaynu haddii aan haysan caawina Jamhuuriyadda Soomaaliland aynu meel ugu soo wada jeesano sida aan u garab istaagi lahayn dawladdeena sida aan wax u qabsan lahayn sida aan iskugu fogeyn lahayn xashiishka iyo meelaha lagu ururiyo iyo meel kasto xashiishaleen inaan bulsho ahaan dhalinyaro ahaan wadan ahaan aynu noqono dad waddankooda nadiif noqdo caasimadooda nadiif noqoto magaalooyinkooda ay noqdaan magaalooyinka ugu wanaagsan adduunka isla markaana lagu soo hirto taas waxaan ku dhalin karnaa inagoo gacmays qabsanaad aynu nahay dhalinyarada ururka Seven wuxuu hormuud ka yahay isagoo ka shaqeynaya arrimaha deegaanka inuu horumariyo uu nadaafiyo uu waxyaabo fara badan oo deegaanka bilicdiisa u soo jeediyo inuu u qabto shacabweyne Jamhuuriyadda Soomaaliland waxa jirta ururka Seba wuxuu soo qabtay xaqabada fara badan uu ka soo fuliyay saddex gobol ayaan soo sheegnay annagoo insha Allah ku fidi doono gobolada kale ee Soomaaliland oo gobolada bariga Jamhuuriyadda Soomaaliland isla markaana ay noo qoondaysan tahay inaan u gaarsiino dhammaan Soomaaliland sida magacayga ka muuqata ama Soomaaliland Environment Protection Association ay ku qeexan tahay waxaan u taaganahay inaan dhammaan waddanka Jamhuuriyadda Soomaaliland meel kasta ay degmayo tuulada taalo inaanu ka dhigno wada lagu soo hirto dadkooguna oo kacaan waxa jirta ururka Seba waa inta badan dhaqaalahooga iyo waxay wax ku qabanayaan iyaguna jeebadooda ka keena waxaan u baahanahay in supportna la siiyo dadkuna ay naga qabtaan xukuumadda ay naga qabato ay hay'adaha ku shaqada leh iyo ururada ku shaqada leh ayna taageeraan sida aanu deegaankeena iyo umadeena iyo wixiniba aynu ugu dhigi lahayn dad nadaafadooda iyo horumarkooda ka shaqeeya waxaan ku soo gabagabeynayaa qodobka waxa jirta in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi anagu uga mahadcelinayna wax qabadka uu qabtay iyo sidoo uu horumarinayo deegaanka maadaama uu madaxweynuhu ku dhawaaqay maalinta dhireynta ee Soomaaliland maadaama uu madaxweynuhu ku dhawaaqay inuu horumariyo wax beerashada iyo wax soo saarka dalagyada iyo dhulkaba maadaama uu madaxweynuhu horseed u yahay sida uu wadanku noqon lahaa wadan horumaray dhireysan qurux badan environment wanaagsan maadaama uu madaxweynuhu doonayo inuu la tartano caasimada adduunka waxaanu ururka Seba ahaan aan ku codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland sida uu ugu dhawaaqay maalinta dhirbeerista inuu isagu noogu dhawaaqo maalinta ololaha nadaafada iyo maalinta qurxinta caasimada iyo waddankeenaba waxaan inta kale ku soo gabagabeynayaa inaynu ka shacab ahaan ka dhalinyar ahaan meel kasta aynu joogno aynu wax qabadkeena iyo dadaalkeenaba aynu xukuumadda la garab istaagno waxa weeyaan gacmo jirbi wax ku gooyaan ururka Seba ahaan ma aha urur dhinac kaliya ka soo jeeda iyo urur target kaliya atale waa urur doonaya inuu waddanka Jamhuuriyadda Soomaaliland uu horumariyo haddii nadaafad noqoto haddii dhirbeeris noqoto haddii xugsi iyo hawlo kaleba noqotaba qodobka ugu dambeeyaan kaga baxaya waxa weeyaan ururka Seba wuxuu soo sameeyay dhir fiir aad u fara badan oo runtii de la oran karo waa qodobba lagu hirin karo wax qabadkayga maanta maanaan bilaabin horaan u soo bilownay waanu sii wadaynaa waxaanu doonaynaa inaan noqono dad deelkooda iyo diintooda iyo ummadoodiiba hagaajiyay aad baad mahadsantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu